مناسبة دانو أحد متسير سرا لوسو أغاسي ميس لماركانا بيش الدكتة دقمدا قر عدق اي كومو چيني سي حدود تاقيرو ايو هايسو ورورك كا ايا كا قبسون تاي مغالا دا بور اي قوبل كا توك دير وانا كلاق قيب غالي مناسبة داسي قدوميا ورورك كا اي قوبل كا توك دير احمد عبد الدنبيل قدوميا كو ايجان كا ورورك كا اي قوبل كا توك دير شمال عابي احمد حلبان محمود صالح عبدي وكاترسان قلها وكيلة سوماليلان كان مدى مدرياشا كاترسان أوروكاكا وغيال هير قران عقال سلادين دانيورو وايل ايو وايل كبيشة ديكتا ديك موينكا قرعادك ايو قبل كسناك ايو مسوليين كلو كلاق ايو قشي مناسبة داني تاقرياشان كوصو بيري أوروكاكا اسلاماركانا قصو ديگا روكتاي حسبيقا كلمية ايو عدود دودا تاقر اموتي اي أوروكاكا اسلاماركانا شاقي اني ديسايان أوروكاكا وانو غورين بحال كاسيكا هدلاي كان وربيهي قار كميدا دانياردي سو قمان قابلسي مناسبة داني عقال سلادين وحقرد ايو قار كميدا حقاياش أوروكاكا اهر قران وحانا يسوين اتهاجرين اروكاكا يا قدوميها اروكاسي محمود حاشي عبدي اسلامار كانا واحي شاقين ان عدود دودة يعودكو دا بلقرب تاقيهن اروكاكا يا اسبهاي سيقا انناغ واح بيش رير اللي ان انا كومو چنو عدود دايدا يا تاقيرا دايدا انوها انو ارسياسيس كاكا بيش رير اللي كسوغن قوبل كتوك دير امد دقمد برعو ايا عاو هالكن كو قبطي way ku taageerayso uru siyaasadeedka ka ugu horeyn hadaan nahay beel weyn ta reeriile waxaan muruq iyo maal intaba ku taageerayna uru siyaasadeedka ka iyo siyaasadiisa isbahaysiga mucaaradka aan u aragno inay ku jirto danta dalka iyo qaranka Soomaaliland oo dhan anigu ku hadlaya afka cuqaasha beesha ee la faarax ee caawa taageerada uru siyaasadeedka ka halkan ku soo bandhigaysa anigoo ku hadlaya afka cuqaasha ee la faarax waxaan leeyahay si mugle maamusle lahtalale niyad le ayaanu dhamaantayo u taageersanahay ururka ka iyo isbahaysigiisaba dhamaantayo maadaama ogtihiin saddex dii xildhibaan ee degmada garadag laga doortay saddex dii bay yihiin ururkan maadaama ay yihiin de taageeradii ee la faarax cid ka hadhay oo meel kale ku hadhay haba yaraatee ma jirto ururka ka waanu soo dhaweynayna waana taageerayna caawana halka waxaanu ku sagootiyeyna xusbi aanu 22 sano codka siinaynay oo tuurta ku sid waanu bari geynay oo ummadda bari ku nool odhan aanu hormuud ugu ahayn oo loo odhan jiray kulmiye waxaanu ku leenahay bye bye Kulmiyo bye bye. Kaahna waa soo dhaweynayna iyo isbahaysigiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa guuleysanayna. Qodobka reerka halkan ku shiraya ee reeriidni wuxuu yiri ninkii baar qab laba qaalmood la siiyey. Dal wanaag ma ku fahmbaa? Reeriidni Soomaaliland waa hormuud weeye. gobolada bariga waa hormuud taariikhda ku xusan aad meel gacantaada midig geliso oo laga goosto gacanta bidix miyaad u celinaysaa waa maya weey waan ku hambalyeynayaa maxamuud haashi cabdi waxaanan u arkaa inuu yahay haldoorka soomaaliland waxaan leeyahay urur siyaasadeedka ka maanta inagu dee waxaynu nahay taageerayaashii waxaynu nahay guddigayaashii waxaynu nahay wadihii umana ka harayno marka aynu beesha nahay iyo marka aynu urur weynaha ka nahay waxaynu qaadanaynaa siyaasadda ka baynu qaadanaynaa oo aynu ku shaqeynaynaa waxaynu qaadanaynaa inaan soo saaro ururkii ka oo aynu xisbinimo ku soo saaro iyo inaanu qaadano siyaasaddii labaad ee balanbiidii ka aynu qaadano gobollaynta heerid anaga ka soconaa aan halkaas kugu nimi oo madashan aanu maanta ugu ku taageerayno oon codkayaga iyo cududayada iyo aqoontayada iyo caqligayaga aanu ku siin doono urur siyaasadeedka ka aanu ku siin doono isbaa haysuba ha guulaysto Soomaaliland ha guulaysato isbaa haysuga ha guulaysto maalintii madaxweyne muuse bixi ilaahay ay naga soo
أنا لسه مسبحيه نوح تعالى سوتش بيين إلى هاي هنا إلى هاي ندافيو إلى هاي مال عد هاي نقوم بدلو إلى هاي مال عد هاي نقوم بدلو هذي إنه هاي رجع رضاك عد كيلة يعدو ديلة يتاجر ديلة وحين نقارن هنا وعينو تاجر هنا وعينو سير هنا عد كيلة يفرت هنا لا حسب جا كا يسبه هاي سك أوطه يمدحونها أوطه ayaynu iyago is saaran oo aynu labadaba qaadanayno codkeena siinayna aynu soo saarayna insha Allah waan guuleysanayaan maantana codkeeni iyo taageeradeeni iyo magaceeni aynu lahayn intaba waxaan isku garab taageynaa xisbiga ka iyo musharaxa ay wataan bay la qaadateen Allahu Akbar hoggaamiyaha ururka ka Maxamuud Haashi Cabdi hanoolaado محمد حاشي عبدي أنا ولاده هقول ليستو محمد حاشي عبدي وأكدوا رأينا وأنا كسر سارينا وأنا كقول ليسنا يا إن شاء الله هذا أنا هاي أضيع دشي فيري اللي هل كان شوقي وحن وكيل كجنا ما هذا أنا رجع أنا درنا سياسيين تي يوم رجع أنا دورنا أي كانن هنقول وكسر هنقولين هذا يكسر هنقولين dawladdi aan u dirnay oo yiraahdeen hunkaanu ka sidna de waxa weeye isaga ina eriya kama inuu tagin isaga inaga tagay kulmiye way inaga tagay hal la ogaado mar hadda rag aan u dirnay dayra ka keenay de war way inaga tagay aan ogaano Maxamuud Haashi Cabdi aan u dooran isaga ka saari kara ma xaaladu halkay marays waxaan u mahad celinayaa runtii beesha ballaaran waxa weeye siyaasada kamida reeraha jaangooyo siyaasada aad baan ugu mahadcelinayaa xilibanada aynu soo dooranay masiirkooda iyo waxa weeye halka ay waxa weeye danta deegaankeena iyo waxa weeye ay ka dhex arkaan masabka siyaasadeed inaa xilibanadeena ku ixtiraantaan oo go'aanka soo ay soo jeediyeen la raaco isbahaysiga Cabdiraxmaan Cirro iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Haashi Cabdi ballanteenu waxa weeye musharaxaas oo aynu doorano iyo urur siyaasadeedka ka ah inuu xisbi beddelo soomaaha ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadaale inuu suurtageliye madasha qiimaha badan leh inaynu isugu nimaadno waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galay madasha quruxda badan leh ee deegaanka ballaaran ee waqti badan iyo waayo badan iyo maalmo badan la baxsaday deegaanada kale habar jeclo deegaanka maanta magaciisa halkan ku xusan yahay waa deegaan qiimo badan waa deegaanka ugu ballaaran ee habar jeclo ee qof kasta habar jeclo ah la yiraahdo gar adag baa la isla keen geynaya labada qof ee murma waa deegaan ka soo jeeda maantana farxad bay noo tahay oo guul bay noo tahay oo waxaan kuuli waxaana qiyaasi karin bay noo tahay inaad hiil u tihiin urur siyaasadeedka aan ka tirsanahay ee ka waxaan u mahadcelinayaa beelweynta reer Ilbe caawa xafladdan qabatay ay taageerada mugdi miisaanka lagu muujinayso urur siyaasadeedka ka ilaahay idinku waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalinta 13 November-na sida caawa halkan cududdeena ugu muujiseen inaa fartiina ugu muujin doontaan waxaynu wadnaa hoggaamiye guusha la saaxiiba hoggaamiye magacyo badan kula baxay guusha sidaynu caawa halkan xafladda isugu min dhoola tuska iyo taageerada wixii loo gaaro 20 November-na inaan isugu nimaadno xafladaha dabaaldega ee guusha ilaahay idinka muhiim ayaa u tihiin haddaad tihiin beesha halkan ku xusan ee caawana halkan isugu timi ee aqoon-yahankeedii iyo cuqaasheedii iyo xildhibaanadeedii iyo haweenkeedii aqoon-yahankeedii dhammaantiin halkan wada jooga urur siyaasadeedka ka waxa u tihiin budig ma tihidin inaa caawa timaadeen ee waxaa tihiin budigii urursaasaadka iyo budigii Soomaalilan oo dhan ka waa ka aynu doonayno inuu noqdo badbaadiyaha Soomaalilan ka aynu doonayno inuu noqdo beddelka Soomaalilan dhankoodana wasiir hore Axmed Cali Maxamuud xildhibaan Maxamuud Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka ka ah gobolka Togdheer ayaa u mahadceliyey taageerayaashan ku soo biray ururka ka isla markaana cududooda iyo codkooda la garab taagan ururka ka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waa farxad weyn waa habeen aad iyo aad u qiimo badan waa habeen taariikhda inoo geli doona waa xaflad
aynu ku taageerayno ururkeena ka taageero weyn ugu muujinayno beesha idla faarax ee halkan waayeelkii wax garadkiisi oo halkan ka muuqdo dhalinyaradiisi iyo hablihiisi intii gobolka Togdheer deganayd aan ururka ka kuma soo biirin caawana la bari maayo uu la dhashay aan beesha reer ille waa beel saadaalisa qiimaysa xaalad kasta oo markaa ay ku sugan tahay qaranka ay la wadaagaan ummadaha kale waa beel taqaana dabaysha iyo sida ay u dhacayso waa beel ka midaysan aragtiyaha tusaale weyn u tahay taageerada maadaama beeshu tahay lafdhabarta beesha bariga burco beelaha ugu miisaanka weyn inay foolaad iyo hoggaan qaad u tahay in beesha bariga burco ay u guurtay ururka ka dawladdii aad noo dirteen ama shaqadii aad noo dirteen oon weliba anigu ka mid ahaa xisbigii xukuumiga ahaa ee kulmiye waxaa jirta odhah caana oo la yidhaahdo waxaad qani eedi doontaan fartiina horta xildhibaanaduna dadkaasi unbay ka mid yihiin fartooda eeday ama fartoodii ay shaqayn weyday intaa waa idiin sheegaynaa oo ay tahay in aad inta aanu annaguna ku go'aan qaadannay inaannu isku daynay inaannu deegaankaasi wixii uu u baahnaa ee dawladda uga baahnaa aannu ka doonno hadday tahay xilal hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay waxqabad intaba oo aannu ka weynay horta intaas inaan idiin sheega baa muhiima waxaana helay ninka aan sheegay oo diiday inaannu garadag wax ku celinno oo diiday inaannu garadag u shaqayno oo diiday inuu garadag hal mashruuc geeyo waxaan idiin sheegayaa oana hadda u samaynaynaa tan oo xildhibaanada iyadoo aanu saddexdoodaba isugu raacnay oo siyaasiyiinta iyadoo aynu isugu raacnay oo odayaasha iyo waayeelka halkan fadhiya ay inoogu raacsan yihiin inaynu isbeddelkan kaa iyo isbahaysigeeda aynu xagga hore ka galno maadaama aynan weligan xagga dambe ka gelin dad baa raba inay dib inoo celiyaan dad baa raba inay xagga dambe laynaga horo dad baa in dib laynoo eega doonaya mahadnaq ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa beesha halkan gantaalka caqiibada la ka riday ee dhoolatuska ku muujisay taageeradeeda ay u hayso urur weynaha kah waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taageerada ballaadhan ee gobolka Togdheer ku muujiseen ee aadka u baaxadda weyn leh anigoo qaba marka la gaadho garada qaybiyo bari marka loo kacana inay ciddii yaabi doonto yaabi doonto inay ciddii yaabi doonto yaabi doonto aad iyo aad baan taa idinku hambalyaynayaa waxaad tihiin beeshii xadaaradda hormuudka ayaa ku sunsan tihiin habar jeclo bari xaruntooda lagu kala dhaqaaqi jiray go'aankooda lagu kala dhaqaaqi jiray taladooda la qaadan jiray oo gurigooda ay ka go'i jirtay aad iyo aad baan ugu mahadinayaa beeshani taageeradeedan ay caawa gantaalka caqiibada leh ee dhoolatuska halkan ay ka riday madaxweynaha maanta annagaa jaangooynaynaa urur siyaasadeedka kah baa jaangooynaya annagaa jaangooynayna meel baanu xariiqnay xariiqda iyadana way raaci doontaa waa aynu soo bixi doonaa isbaahaysigu ayaa leh ege ducaale bukhaari telefishinka sahan burco